madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xarunta madaxtooyada koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay Falastiin Xasan Ibraahin oo kaalin saddexaad ka gashay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2020-2021. madaxweynaha ayaa u ballan qaaday Falastiin inay aadayso waxbarasho dibadda ah, iyadoona casuumaadda u fidiyay madaxweyne lafta gareen oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada gabadha. Falastiin oo 40 talo hadashay ayaa u mahadcelisay madaxweynaha iyo bahda waxbarashada deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya. Geegmey ba madaxtooyadan iyo cazmey madaxweynaha koonfur galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagare iyo geegni cazmey madaxtooyada mayna in ballan qaaday intii ay uusa jaamacad dalka dibadiisa u siin wada doono yaa in ballan qaaday iyadeeda kuma siinay ballanqaad ku siin sameyna. Maan sii rajeeya hemiga intaana meel dheer kusii deeri doono rajeeya bilaayar Maxamuud Aacad, Urbaahinta City.